asatadii ku faraxsan tahay suuqna suuq weyn yahay insha Allah marka marka xigta idinko madax meesha ugu sareysa insha Allah ayaan ku faraxsanahay waa magaxweynaha ugu shaha wanaagsan bay magaalada ka mid tahay waanu ka shaahaynay waxa nagu soo booqday madaxweynaha mustaqbalka musharrixii xisbiga wadani iyo gudoomiyihii xisbiga ayaa nagu soo booqday way nala shaaheen markii hore waanu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay ku soo dhawaada magaxweynan waa magaxweynaha ugu shaha wanaagsan ee magaalada waa magaxweynaha aqoonyahanka dhalinyarada isku timaado way ku soo dhaweynaa qodobka labaad waxaan leeyahay mar hadday garteen dadkiina la shaaha waa intii uu garan waayey muuse bixi dadka la soo shaaha dadkiina la soo shaaha intii madaxweynuhu garan waayey waxaan leenahay madaxweynaha dadkaaga la shaaha waxaan aad u soo dhaweynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo socda iyo guddoomiyaha xisbiga wadani dib markii hore waxaan kursadaa u sheegayay Cabdicase qofka ee xisbiga wadani baana dee waxay ahayd surprise wala yaabi sida loo eegi jiray anaga ka mid ah dadka la yaabi jiray Cabdicase la yaabi jiray masha Allah soo dhow maanta guul bay nootay insha Allah bismillaah kareem la joogtaan ilaa maalintii aad timaadeen guddoomiye iyo musharaxiye ilaa maanta dadku waa in idin soo gaadhay oo goobtiina idinku soo booqatay iyo in idin sugeysay idinkana waa idinka mahadcelinaynaa galabta inaad soo booqateen dadka oo suuqyada soo marteen nolosha bulshada waxa ka mid ah had iyo jeer Soomaaliland madaxda iyo bulshadu had iyo jeer way kala xidhan yihiin inta badan bulshadeena waxa ku yar madaxda ma arkaan laakiin way doortaan horta waxaan idinka mahadcelinayaa inaad bulshadiina horena ula dareenahaydeen oo suuqyada iyo nolosha dadka aad ogtihiin imikana aad si dhow ula socotaan halkani waa maqaaxi ka mid a maqaaxiyaha magaalada Burca ku yaalla gaar ahaan waa kuwa ugu dadka badan ee weliba bulshada siyaasadda ku jirta ay had iyo jeer ku falanqeeyaano majaalistan habeenkii marar baanu nimaadnaa tobanka habeennimo ilaa iyo toddobada waa goobaha ugu camiran ee siyaasadda dalka iyo wacyiga dalka lagu faaleeyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka waxay ahayd inaanu dadkayga la fariisano la shaahno u tagno xaaladooda haday tahay baa camshariga aan soo maray iyo haday tahay makhaayadan aan fadhinaba bacdayaashii waxay ahayd intaas oo dhammay inaanu dadka yacnii noloshoodii iyo xaaladooda aanu ka midka nahay aanu tusino dareenku ay qabaan mid la mid ah ogaano u kuurgallo la fariisano intaasu baa ahayd ujeeddadu waa mahadsantihiin